السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولعليكم مسلمين تويني سلام يا ميل كستو على عالم كجوكتان حالي وحيدي ما قاعد بي قصة عجيبة إنني يرى مسلم ده سحر لوغو آسي قري جيدا إلهي صبري قد جي إن لقصو صار أما وكسو دماغو كبدا مسلم ده وحيكون وشهاي مقالة نيروبي مقالة أما حافظ كاميدا gabadha muslimada ah waxaan saaray quraanka muddo 4 casho maalinta shanaad ba ilaahay dhacdadan sababay allaah subhanahu wa ta'ala uu ku buriyay sixirka loogu talagalay sixirkana wuxuu leeyahay anwaaciya ama noocyo dhowra qaar meetida la raaciyo qofka ka looga siiyo la dilaayo ilaaha wax dilay subhanahu jalla thanaa iyo qaar la jecleysiinayo qofka qofka kale isjecleysiinayo wuxuu doono ka sameysanayo qaar lagu kala geynaya labadii xaasaskii iyo waxa weeyaan wixii ka dhaxeeyay ganacsi ummada ah noocyo badan buu leeyahay laakiin nooca badan lagu sameeyay waxa uu ahaa nooc lagu soo jiidanayay maskaxdeeda maadaama ilaahi subxaana wa tacaala maal uu siiyey awlaad wanaagsan ilaahi uu siiyey nolosheedana ilaahi uu wanaajiyey noloshii baa loo quuri waayey waxa sidaa ku sameynayana ma aha qof ka fog waa qof u dhawaansho badan aadna ugu kalsoon tahay weliba ganacsata ah gabadhii markaan saaray ilaahay fadligiisa 4 maalmood maalintii shanaad baan daarteedii gurigeeda uga tagay markii quraanka ku bilaabay bifadlillaahi tabaarak wa tacaala aayaadka sixirka aan akhriyay ayay istaagtay waxa jirkeeda ku jiray jin ah ilaahay subxaana wa tacaala u jilciyay qalbigeeda ee ka naxay dhibaatada gabadha muslimada lagu hayo ayaa yiraahday sixirkii meesha ku jira aniga ayaa sheegaya inanti baa soo kaxeeyay iyadoo karkeedii maskaxdeeda ay bedelan tahay gurigeeda albaabka laga soo gal ganjeelka weyn hortiisa qayb yaroo meel ku yaallo ubaxyo iyo geedo yaryara baa waxaa la yiraahdaa halka kan baa lagu aasay inanti baa guriga ku celiyey waxaan soo qaatay badeel ama waxyaaba wax lagu qado meeshii baan qoday markaan qoday waxaan ugu tagay xirsigaas yar ayaad aragtaan oo bac ku duuduuban markaan soo saaray bacdii aan ka furay ayada daartii aan ku soo celiyey iyadoo meesha fadhiisan la soo laabtay waxaan dalbaday in la ii keeno idan dab ku jira ama dab si aan ugu gubo ilaahayna uu macnaha u baabiyey sixirkaasi waxaan ogaataan sixir lagu sameeyey haddii ilaahay uu kuu sababay inaad aragto ama ilaahay ku tusiyaayo haddaad gubta sixirkaaga meesha uu ku burburayaa caafimaad baa ilaahay kuu soo dejinaya intaanan gubin ka hor baa warqadii furay qaabkaasi u furantahay waad aragtaan baana ku qornaa waxaan lagu qoray laba aayaadoo ilaahay qur-aankiisa ka mid ah iyo magac loogu yeeraya jinka waxaa aayadda koowaad ku qoran fa in tawallow faqul xasbiya allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi lcaiim aayaddaas ayaa saddex mar lagu qoray waxaa lagu xijiyey wallahu min waraa'ihim muxiit bal huwa qur'aanun majiid fii lowxin maxfuud saddex goor baa la qoray kadib baa waxaa loo dhawaaqay magac ka mid a magacyada jinka ee sixiraday u yaqaanaan ee u baxsadeen oo haddii u yeertaan ay ka dhigan tahay iyagoo ilaahay baryo oo kale oo hawshooda loo samaynayo waxaa ku qoran biduux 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 shan ilaa lix goor baa lagu celceliyey bimacnaa jinkii hebelow jinkii hebelow jinkii hebelow bimacnaa wax noo qaba weeyaan markaasaa lagu xijiyey gabadha magaceedii iyo walaasheedoo dibadda jira magaceedii baa laisku lamaaniyey waxaa la yidhaahday waxaad u qabataa inanta la yidhaahda xaawo xaawo ayaa wax qabanaysa xaawana waa inan ganacsata ah saa awgeediibaa waxay u sixiraysaa amay u samaynaysaa gabadhan ilaahay subxaana wa tacaala hantida siiyey inay hantideeda la wareegto si doontay u maamusho iyada iyo gabar kaloo walaasheed la dhalata ayaa facilka iyo falka isla wataa ilaahay fadligiisa markii halka ay saddex mar ay shan mar camal ugu dhadhawaaqay oo biduux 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 uu yidhaahday ayuu gadaal haddana wuxuu ku soo qatimay magaca gabadha ee ilaahay sixirka ka furay iyo walaasheed oo labadooda sixir ahaan laiskula wada haystay oo hadalkii loo dhawaaqo la yidhaahday waxaasi waxaasa unbaahanaysan diidinba loogu talagalay ay soo dhiibaan ayaa ilaahay subxaana wa tacaala meesha ku burburiyey marka waxaad ogaataan aayaadka ilaahay subxaana wa tacaala qaarkooda xataa falka sixirka in loo adeegsado marka markuu leeyahay biduux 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 ma aha magac oo jin uu leeyahay ilaahay subxana wa tacala qur-aanku ku sheegay ama xadiis nebi ku soo arooray laakiin waa wax iyaga shayaadiinnimadooda iskula baxsadeen marka waa arrimaha ugu cajiibka badan hataa marar qaarkood waxaad arkaysaa magaalada gudaheedii yacni waxaa lagu kala geynayaa nin inaagtiisoo dibadda ku maqan ayaa lagu kala geynayaa labada joogta ee noloshoodii isaga raalli ah ilaahay ku kalsoon baa lagu kala geynayaa intaasoo idinna waxaa loo sameynaya waa adduunyadoon darteeda waxaana marka baraarujinayaa
ولا لهم مسلمين جمال كسيجوغان إن إسكو حفظيان ويسادة أولا قفك مؤمن كواسلاح المؤمن وهيسو وهو يسادة إن ويسادة إسكو على لسان أذكار الصباح والمساء دغرستان قف والبرق الدمر نقول لازمه حلقات كعلمك وهنا الله صاحبه ضد أم لينا يو إن إيه إلهي سبحانه وتعالى ودوا شبديهن مركز سيلوكت أسيبتايو أما وكبش قول ذكر إلهي نحسوسين يا إلهي نكحر يا تابع إيدين دردار ميا نفتي دي نفتي النبا وحال إلهي كرجينا إلهي نو إلالي إلهي سغا نو إلالي كرا وحيد دان لينا أنا سمينا سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليه.